qolaliyaal masaajidda waxaa ku soo arooray nusuus iyo adilla aad iyo aad u fara badan fadliga ay leeyihiin masaajidda iyo fadliga ay leedahay in la dhiso buyuutullaahi tabaaraka wa tacaalaa ayadoo la ixtisaabsanayo ajar iyo xasanaad. Allah subxaanahu wa tacaalaa wuxuu fii kitaabihi ku sheegay masaajidda waxa camira ee ku camira dhismo oo ku camira bicibaadati illaahi tabaaraka wa tacaalaa inay yihiin dadka mu'miniinta ah. Innamaa yacmuru masaajid allah man aamana billaahi walyowmi alaakhir, masaajidda ilaahay waxaa camira dadka allah iyo aakhira rumaysan. Ma camiraan masaajidda munaafiqiinta, masaajidda ma camiraan gaalada, waxa masaajidda camira waa dadka mu'miniinta ah wey. Wuxuuna nebigu ka warramay sala allahu calayhi wasalam fii xadiidi cuhmaan fadliga ay leedahay masaajidda in la dhiso. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, man banaa masjidan lillaah bana allahu lahu baytan fi ljanna, qofkii masjid dhisa ilaahay dartii u dhisa lillaah, ujeedo kale kama laha. Dan kale u dhisi maayo wuxuu u dhisayaa ilaahay dartii in lagu cibaadaysto. Qofkaasi ilaahay subxaanahu wa tacaalaa guri ayuu wuxuu uga dhisayaa jannada. Wuxuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam fii xadiidi anas bni maalik ee uu wariyay alimaamu bazaar raximahu llah, wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, toddobo ajarkoodu waa u soconayaa addoonka markuu dhinto kadib asoo qabrigiisa ku jira. Toddobadaasi wuxuu nebigu ku bilaabay sala allahu calayhi wasalam, man callama cilman, qofkii cilmi dadka bara, dadku cilmigii ka bartay, dadkii ka faa'iidaystay, intay cilmigaasi nashrinayaan oo ay faafinayaan, hadduu nool yahay hadduu dhintaba ajarka waa u socdaa. Ka labaad wuxuu yidhi, waa man ajraa nahran, waa nin maaragtay webi socodsiiyey oo kanaale iyo ila u furay oo dadku ay ka faa'iidaysanayaan, ama ceel qoday, ama maaragtay geetimire tallaalay, ama masjid dhisay, aw banaa masjidan, masaajid dhisay, ama waxa weeye musxaf dhexalsiiyo musxaf laga dhaxlay, ama ka tegay walad saalixa oo u duceeya markuu dhinta kadib. Toddobadaasi nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay ajarkooda addoonku waa u soconayaa markuu dhinta kadib. Taana waxay tusinaysaa fadliga ay leedahay masaajidda ilaahay subxaanahu wa tacaala in la dhiso oo dhismaha masaajidda laga qayb qaato, fadliga ay leedahay. walaalayaal, masaajiddu waxay leeyihiin axkaam fara badan. Ahlulcilmi kitaabo bay ka alifeen, laakiin axkaamtaasi waxaa ka mid ah in lagu dadaalo nadaafadda masaajidda. Masaajidda nadaafadooda waa waajib in lagu dadaalo. Waxaa kaloo waajiba masaajidda in la carfiyo, masaajidda in la dhiso, oo xaafadaha iyo deegaanada dadka degan yihiin muslimiinta in masaajid laga dhiso. Caaisha radiallahu anha waxay leedahay, wuxuu nebigu na faray sala allahu calayhi wasalam inaan masaajidda ka dhisno fi duur. Axadu ruwaati alxadiid wuxuu ku fasiray fi duur ay fi lqabaa'il. Hadda waagi hore qabaa'il bay u kala degi jireen carabta, laakiin hadda waxay yidhahaan culammadu waxaa loola jeedaa waa xaafadaha dadku degan yihiin. Meel walboo dad muslimiina ay degaan oo xaafadi laga sameeyo, waxaa uu nebigu amray in masjid meeshaa laga sameeyo. walidaalika rasuulka sala allahu calayhi wasalam markuu ka soo hijrooday min maka ila almadiina, shaqadii ugu horreysay nebigu uu qabta waxay inuu masjid dhiso calayhi salaatu wasalaam. Markiiba wuxuu guda galay inuu masjidkiisa aasaaso rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Shaqadii ugu horreysay qabta bay ahayd asigoo maalmo jooga meeshii ku cusub nebigu sal alay slam magaalada madiina, dhaq wixii ugu horreeyay u dhisay masjid bay ahayd. Taana waxay tusinaysaa ahmiyatu lmasaajidi fi lislaam, ahmiyadda ay masaajiddu leeyihiin diinta islaamka dhexdeeda. Waxyaabaha masaajidda laga fogeynayo nebigu amray sal alay slam waxaa ka mid a ama uu amray rasuulka in la sameeyo in masaajidda la nadiifiyo. amaranaa bibinaai lmasaajidi fi duur wa an tunadafa wa tutayab, wuxuu nebigu na faray bay tiri in masaajidda xaafadaha laga dhiso, masaajidda in la nadiifiyo iyo in la carfiyo ayaa nebiguna amray sala allahu calayhi wasalam. waxyaabaha masaajidda ka mamnuuca waxaa ka mid a oo nebigu diiday sala allahu calayhi wasalam, qofka asigoo afkiisu bedelan yahay uu soo shiilayo inuu masaajidda yimaado.
waxyaabaha afka shiiriya ama afka urka u keena ee dadku ay cunaanna nebigu sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi qofkii cuna yuusan masaajidda soo gelin, yuusan noo imaanin. Qofkii basal cuna ama toon cuna iyo wixii la mida wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam falaa yaqrabanna masjidanaa, masjidkeenna yuusan usoo dhowaan. فإن الملائكة تتأذى منه ما منه تتأذى مما يتأذى منه بنو آدم معايا الملائكة وحي دبسنيسا وحي بني آدم كو دبسنيا بني آدم كو دبسنيا قف بصل صوعوني أما طون صوعوني مركو كو قرب تكذو رائحة أفكي سكي صوبحي سوا دبسنيسا ملائكة نواصلة سوكالو وي دبسنيا مساجد ولا ليا وأحب البقاع إلى الله دولك إلهي أبوري سبحانه وتعالى الله وحوج عليه بقعوين كالله قد مساجدا ماشي مسجد كي لا إلهي وحوج عليه أرلاه سيدا سور النبي صلى الله عليه وسلم أحب البلاد إلى الله مساجدها وأبغض البلاد إلى الله أسواقها بلدان إلهي وحوج عليه مساجد هذا وحونا أقول نعبيها السوق يلا حديث كاسمك وشرحه الإمام النووي رحمه الله وحوير هذا وحا مساجد أسيدا لون ليها لأنها بيوت خصت بالذكر محايا لمساجد وقرية اللغو قارية لي إن إلهي اللغو حصل إليه سبحانه وتعالى وبقع أسست للتقوى والعمل الصالح مساجد وبقعوي لا أساسي الله كعبسي إي عمل ونفسن إن اللغو سمعي سيدا درت الوحويري فالمساجد مواضع نزول رحمة الله مساجد وميلها نحريست إلهي أي كسو دقان وفضله يا الله فضله مساجد وميشا نحريست إلهي أي فضله إلهي أي كسو دقان ومساجد سوق يدنا وحوير وعكسها سوق غيانة دي ساب بضان غشكي سبا بضان بانت اللي شيغي يا أكو بضان قناعسي حرامه الله قناعسنا يا أكو بضان وحيابها صنان إلهي والنعب يهي سبحانه وتعالى ماشي إلهي جعل أمرك سبحانه وتعالى هذا أدوه جعلاته وحطح ليس إلهي محبذي سبحانه وتعالى إلهي باكو جعلاني لذلك النبي صلى الله عليه وسلم وقع الشيغي قفكي مساجد جعلاته قلبي سنة مروى البؤو كحرين يهي مساجدك هذا مسجدك كبحو كمقين يهي جعل إنو كسولاته مروى البنيد إيا قلبك كجعل مساجد إيا كنغان شهوذ إيا كفائي سيقوذ qofkaasi maalinta qiyaamo wuxuu ka mid noqonaya todobada Allah uu harinayo harkiisa maalin aan harjirin harka Ilaahay mooyaan subhanahu wa ta'ala todobadaas waxa ku jira wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid nin qalbigiisa lagu xiray masajida wuxuu kala rasuulku sheegay sallallahu alayhi wasallam qofka masajida Ilaahay mar walba ku xiran mar walba u kalahaya galabtina u caraabaya subaxdina u kalahaya قفكاس إنه إلهي أدي ياريي مرتقات جنة لحظة الله كلما غدا أو راح مروى البؤو كالله إيا مروى البؤو معركتي عرابة انتبا إلهي سبحانه وتعالى وحو أدي ياريي نزل ومرتقات إلهي سبحانه وتعالى أوصيني في الجنة ولا ليال عمارة المساجد مساجد الله عامره معنى هذا ما أهم لسما قرحون الله لسما انت كلية ما أهم مساجد إن الله ديسه ولو بهيلة ومدى هذا حديث عائسة عن صور شيخ النبي الله هل الله ديسه حافظة مساجد هل الله ديسه لكن اسمها مسجد ككلية ما هن أجدده هذه قري وين الله ديسه لا قرحيه لكن وحي الله ديسه أن لغو هين أجدده إن بدن وين مقانته مساجد وحا لغو عمراء عمارة المساجد والله قيبه إن الله ديسه وقيب قيب تلبادنا وحي الله ديسه وإن مساجد لغا هلو عمارة المساجد وحا كمدة أو لغو عمرة مساجد صلاة وحا مساجد لغو عمرة ذكر إلهي سبحانه وتعالى وحا مساجد لغو عمرة بريد إلهي إيا دعاء وحا مساجد لغو عمرة استغفار إيا توبة وحا مساجد لغو عمرة قرآن كريم كأن لغو أخريو حلقات كقرآن كاللغة سمايو حلقات كعلمك إيا إلقاء الدروس عشرة إن لغبحيو وحيابها صلاة إن لغو عمره وحي كم انتهى من عمارة المساجد وإن كم مهم سنتهى اسمها مساجد كا لقرحيو أما لقرقرحيو وحي كم مهم سن إن لغو النولي بذكر الله تبارك وتعالى إن لغو النولي بالصلاة وبقراءة القرآن وأنا أجدد مساجد الله لسيوه وهدف كالغلي هي مساجد
waa in ilaahay lagu caabudo cibaadadu ma aha keliya in lagu tukado tukashadu waa ka mid laakiin waxaa ka mid ah qur-aanka in lagu barto qur-aanka lagu akhriyo masaajidda dhexdeeda waxaa ka mid ah xalaqaadkii cilmiga in masaajidda laga dhex helo masaajiduna walaalayaal waa meesha islaamku ka faafay wey diinta islaamka ee maanta ilaahay na siiyey subxaanahu wa tacaala walahu alxamdu waalminna ee aan u nisba sheeganayno waxay ka soo baxday min masjidi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam saldhiggii ugu weynaaye islaamka wuxuu ahaa masjidkii nabiga sala allahu calayhi wasalam rasuulka hadduu ciidamo dirayo hadduu arrin saxaabada la socodsiinayo haddii la rabo in iclaan la sameeyo wax la is-ogeysiiyo haddii cilmi la bixinayo intaba waxaa la iskugu imaan jiray masjidka ayaa ahay marka masjidku waa saldhigga muslimiinta way waayahan dambe waa laga gaabiyey in masaajiddii ay noqdaan saldhiggii muslimiinta waxaad arkaysaa salaad walba markii la tukado in masaajidda lagu boobayo in la xiro oo lagu kala rabo muadinku waa degdegsan yahay imaamku waa degdegsan yahay dadkii jamaacadaha kulli waa la kala cararayaa kii raba xataa inuu wax akhristo waxaa leeyahay sheekh soo bax masaajidka waa la xirayaa masaajiddu waxay noqotay keliya marka salaada adinku markuu soo dhow yahay in la furo markii laga baxana hore laga xiro mana aha masaajidda intaa keliya inay u dhisan yihiin masaajiddu waa saldhig qofka muslimkaa la rabo inuu mar walba ku xirnaado qur-aanka ku dhex akhriso cilmiga ku raaco duruusta aad soo qaadato ku muraajicayso ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xus masaajidda waxyaabahaasaa loo dhisay allahuma salli calaa muxamadin wacala aali muxamed kama sallayta calaa ibraahim wacala aali ibraahima innaka xamiidun majiid وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على نبينا محمد